gudoomiyaha garabka kaambeynka dhalinyarada ee gobolka saaxil ee xisbiga wadani maxamed cabdilaahi cismaan maxamed case oo maanta telefishinka g t n t v kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka warramay isku shaandheyntii uu madaxweyne muuse biixi cabdi sameeyey isagoo carabka ku adkeeyey ina dhex loo aado xilalka dalka loo hayo dhalinyaraduna ay qayb ka ahaadaan kaalintoodana la siiyo rukinada loo doortay ka mid tahay madaxweynuhu in isku shaandhe sameeyo cidna magacaabo cidna xilka ka yeeriyo madaxweynuhu qaranku isaga cidda uu saluugo xilka ka bedelaya cidda u gartayn xilka u magacaabaya taa micnaheedu ma aha siyaabo kale ayaana lagaga faa'iidaysan laakiin madamudina madaxweynu waxaan ku leenahay xukumadaada ha laga dhex arko cadaalad soomaalina la wada leeyihiina halaga dhex arko maran waxaa ka weydiinay dhallinyarada gobolka saaxil waxtarka muuqdo ay ka geysteen gobolkooda ayaa waxa uu ku jawaabay horta aad baad mahadsanta su-aashaasi ka dhallinyar ahaan ee deegaanka magaalada berbera horta horumar ballaaban dhallinyartu ka qaadatay berbera haddii dhinaca shaqo noqotay haddii dhinaca caafimaad noqotay haddii dhinaca waxbarasho noqotoba berbera dhallinyarteeda wax qabataa golaha deegaanka waa dhallinyar anagu dhallinyar baanu nahay hariyo habeen sida gobolkeenna u horumar lahaa baan ka teelna haddaanu london joognay haddii dalka dibaddiisa joognay haddii dalka gudihiisa joognaba meel kastana dhallinyarteeda ayaa wax tarta berbera waxaa weeyaan lafdhabarka dhallinyarta ay ku tiirsan tahay berbera waxaa weeyaan meelsha keliya ay dhallinyartu xorriyad haysato shaqooyin haysato taan ilaah baa ugu mahadinaynaa iyo maamulka ka jira gobolka saaxil anaguna intaa kama minine waxaa nahay dad berbera ku dhasho hiiliyahoba la garab taaganoo berberi ay tahay muraayad oo ka fikirna sidaan gobolkan ay u noqotaa muraayadda geeska afrika iska dhex daawado laakiin berbera intaasaan ka baxayaa waxaa jirtaa maalin dhaweytalo tikada aan tegay wax allaaya wax tikadii laga qabtay ma jirin shirkadii dhiibwool ee la wareegtay magaalada tikada berbera ee tidhi waa maalgashanayna madaxweynuhu durbaan iyo wuxuu noo timaayo uun dhagaxdhigii la sheegayo tikada berbera wax agaboo la keenay ma jirin ummaddee lagu jahwareerinayay maadaama ay sidaa tahay ceeb ayay ku tahay qarankan jahwareer in meel la calaamadiyo uun xaflad lagu qabto la dhagaxdhigaya haddana waxaa laya waxaan dhaqaajinayn aanu jirinba baabuur lama keenin dhismihii lama bilaabin shaqaalihii ka shaqeynayay lama qoran maxaa lagu dhex dhigaa marka taasina ceeb qaranka ku hiibsatay weeyaan wixii haddii waddanka la maalgashan sideeda haloo maalgashado oo sideeda haloo qurux midnisiiya qaranka horaan uga faa'idaysanay qaranka hab qabiil laakiin sanadkan maanta hab qaran oo looga faa'idaysa waa Nafiisa Cabdillaahi Qorone g t n t v magaalada Hargeysa.